nabadoonada iyo wax garadka kala gadisan ee gobolka Karkar ee Puntland waxa ay cambaareeyeen xalig iyo masaafirin ay sheegeen in lagu la kacay Sultan Maxamuud Geela Umar iyo sidoo kale nabadoono kale warbixintan waxa magaalada Qardhoon looga soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire kulan kan ay isugu yimaadeen badiyodayaasha dhaqanka ee bisanka kula gobolka Karkar ayaa waxay uga hadleen talaabada xariga iyo masaafirinta loogu geystay Sultan Maxamuud Geela Umar iyo Salaadiin kale ku dhaqan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubaland odayaasha dhaqanka oo goobta ku sugnaa intooda badan ayaa kelmado kala duwan ka soo jeediyay munaasabadda iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yiraahdeen dhibaatada beelaha harti ee degan Jubaland magaalada Kismaayo ee ku hayo maamulka Jubaland taasoo ah dhaqankii soo jireenka ahaa iyo isimadii iyo uqaashii oo caburin xarig iyo masaafirin lagu hayo taariikhda saldada harti ee soo jireenka ah ee gobollada Jubbooyinku waxa ay ka bilaabatay waqti fog waa mid fac weyn arrintaa darteed taariikhda saldada intaa leeg ee soo jireenka ah ee facale ee harti waxa ay maanta dhacday dhacdo ugu soo aan la arki jirin oo ah in la caburiyo loo diido la masaafuriyo uqaashii iyo odayaashii hartina halka lagu xirxiro weligay masaafirisna waxaa noogu dambeeyay isticmaalkii ingiriiska iyo talyaaniga berigii ay dadka gumaysan jireen laakiin soomaali welina ma soo gaarin arrintaas ma aanan maqal maanta ka horow waxaa jawgub وحشان أنا ملينين مركو وحن لين هاي أنت هاس وذا ياشا وحن لين هاي ملاحظة كان غدان لين هاي فلالك قرعان إيه كسو ييري أما كدعي ما ملك كسمايو تاسو آن هين وحي عادة صوماليات ها وحي دغن كإسلام كاها وحي ولال نمدي سو يالك إيو سو تيلاد أهيد أو أه وحخلاف سن أو قرعان وأن ولد صومالي كدعين الحيرو لما سافريو وحن لين نهي ما ملك كسمايو بال عصب بعد أبورتين أو بال مدوءة ترتير بان لين نهي صومالي مجيدو اسم هذا صومالي مجيان وغاشا يا وحجرت يا غونيهن كصومالية مجيدو إن ديار دلوكتين ذيو لما سافريو اسمدي كسمايو سو جيرينكا وكفع كفع كنتم سنو سو جيري بامانت لا خرخريا اسم سارين مركا تاس ندوغ اي سمين يا مدحوينو يو وسير كابنغو باي سمين يان وحن فيلين ماها ولا سو هدلي waxaan cambaareen u soo jeedinaynaa cidii ku kacday falalka laga soo sheekeyay oo ah dawladda Jubaland oo ay hormuud u yihiin madaxweynaha iyo wasiirka amnigu ay kula kaceen isimada iyo uqaasha iyo waxgaradka iyo shacabka beelaha harti ee gobolada Jubaland ama Kismaayo ay magaalada u tahay arinka waxaan u leenahay waa gabood fal sida horaba loogu sheegay dhawaarayeed markii maamulka Jubaland musaafirin iyo xarig kula kacay Sultan Maxamuud Geela Umar iyo Salaadiin kale arintaas oo kaliftay inay ka dhidhiyaan odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Qardho xarunta gobolka Karkar iyo guud ahaan Puntland Maxamuud Nadiif Shire Somali Channel Qardho